السلام عليكم وان سلامي bahweynta ku xiran janalkayga magacaygu waa Maxmed Maxmuud Salaad halkan waxaa idinku soo gudbin doonaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan iska hor imaadkii labada dawladood ee xulafada ahaa oo kala ah Azerbaijan iyo Armenia fadlan waxaa rajaynayaa inuu muuqaalkan ku qancin doono oo aad ka bogan doonteen insha Allah walaal waxaan jeclaan lahaa inaad janalkeeda ku soo biirto oo aad ka mid noqoto bahweynta ku xiran janalkayga oo xiiseynayso barnaamijyada aan soo geliyo Azerbaijan iyo Armenia waa laba wadan oo xifaaltan dawladeed ka dhaxeeyo kaas oo soo jiray sanado far badan labadani dal waxay ahaayeen waa laba dal ay ka dhaxayso cadawtinimo fog oo weyn waxay soo galeen labadani dal dagaalo far badan waxaana aga geeriyooday dad gaarayo kumanaan dagaalada ay soo galeen iyo colaadda ay ku soo jireen ayaa waxay tahay mid aan la qiyaasi karin taas oo ka dhaxlayay jiilba jiilka kale cadawtinimo iyo nacayb aan la soo koobi karin labadani dal waxay ku kala duwan yihiin dhaqanka iyo diinta sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya dagaalkan oo ay garab ka helayaan laba dal aan kala yareysanin Ruushka iyo Turkiga waxay bilaabeen labadani dal duqeymii dagaalo aan xad lahayn iyo kala qabsashada magaalooyinka iyo tuulooyinka duqeymadaas oo mid kala dheer yahay ayaa waxay u keeneen burbur dhaqaale iyo mid nafeedba markii aad fiiriso dagaalkan oo ka dhaxeeya labadan wadan Azerbaijan iyo Armenia waxaad ogaanaysaa inuu yahay dagaalkan dagaal caqiido iyo diin ku saleysan waana laba dal oo kala ah Kirishtaan iyo Islaam diimaas ay ku kala duwan yihiin iyo xamaasad dagaalka kor u kacday ayaa waxay keentay in ay isdagaalaan sanado fara badan labada dhinac ama labada dawladood ayaa waxay bilaabeen eedeyn oo ah mid kale inuu eedeeyo warkii maaday safafka hore dagaalka ayaa sheegaya in la isku adeegsaday taangiyada iyo hubabka culus iyo diyaaradaha duqeymadooda taas oo ka dhigtay dagaalka inuu ahaado mid aad iyo aad u adag oo keeno burbur dhaqaale iyo mid nafeedba markii aan aadno saanada ciidan iyo midka militariga ee Azerbaijan ayaa waxay dheer tahay hal tilaabo marka loo fiiriyo dalka Armenia marka loo eego hubka iyo saanada ciidan ee awoodda militariga markii aan aadno taariikhdooda labadan dal waxay hore aga tirsanaayeen midoogii Suufiyeed waxayna taageero military ka heli jireen Ruushka taasoo ilaa hadda uu ku taageero Ruushka sidoo kale sanadihii la soo dhaafay labadani dal waxay awoodda saareen saanada ciidan ee militariga daraasad uu sameeyay macadka caalamiga ee qaabilsan nabadda ee Stockholm ee fadhigiisu yahay dalka Sweden macadkaas ayaa sheegaya in dhaqaalaha ay ku bixisay Azerbaijan sanadihii 2009 ilaa 2019 afar jibaar uu ka badan yahay dhaqaalaha ay gelisay militariga Armenia sidoo kale xifaaltanka ka dhaxeeyo labadan wadan waxaa sii xoojinayo labada wadan ee Turkiga iyo Ruushka sanadahaas aan kor ku soo sheegnay dhaqaalaha Azerbaijan ay ku bixisay militarigeeda wuxuu gaarayaa lacag dhan 20 bilyan oo dollar dhanka kale Armenia waxay ku bixisay sidoo kale iyadana 5 bilyan oo dollar Azerbaijan marka la fiiriyo afar meelood meel ayaa Armenia waxay ku bixisay ciidankeeda tan iyo 2010kii waxaa kor u kac ku sameeysay Azerbaijan ciidankeeda dhaqaalaha militariga iyo xoojinta ciidanka dhanka kale Armenia waxay bilowday sanadihii la soo dhaafay xoojinta ciidankeeda iyo awoodda military markii aan aadno awoodda militariga ee labadan wadan ma caddo tayada iyo baaxadda hubka ay leeyihiin labadan wadan Azerbaijan iyo Armenia waxaa la sheegayaa in ay hubkooda u daadgureynayaan gobolka Nagorno-Karabakh Azerbaijan waxay kaalinta 64aad kaga jirtaa dalalka awoodaha caalamka markii aan aadno dhinaca Armenia waxay awoodda iyo kaalinta 111aad ee kaga jirtaa awoodda military ee caalamka waxaa la sheegayaa in 2016 ay sameeyeen bandhig taangiyadooda Azerbaijan waxay gaarayaan taangiyadooda 314 ilaa 750 taangi
halka taangiyada dalka Armenia uu gaarayo 100 ilaa 166 taangi. Markii aan aadno awoodda duqeymaha iyo diyaaradaha cirka, diyaaradaha dagaalka Azerbaijan waxay ka badan yihiin Armenia, waxayna gaarayaan 100 diyaaradood. Markii aan aadno gobolka lagu magacaabo Nagorno-Karabakh, xogtiisa marka la fiiriyo baaxadii dhulkiisa waa dhul buuraley ah oo qiyaastii ah 4400 kiiloomitir iskuweer oo jibaaran, waxaana dhulkaas degan dadka soo jeeda Turkiya oo isugu jiro Kirishtaan, Armenian. xilligii Midoogii Suufiyeed wuxuu noqday gobolkan gobol madax bannaan oo ka tirsan Azerbaijan. sidoo kale caalamku waxaa lagu aqoonsan yahay inuu yahay gobol madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan. dagaaladii dhacay intii u dhaxaysay 1994 ilaa 1998 waxaa ku dhintay dad lagu qiyaaso 30,000 oo qofood. sidoo kale waxaa ku barakacay dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qofood. dagaal dhacay 1990kii ayaa kooxo gooni u goost ahaayeen waxay ka qabsadeen qaybo ka mid Azerbaijan. khilaafkaas ayaa sii xoogeysanayay tan iyo markii la dhaqangeliyay xabad joojin 1994. Turkiya ayaa si aan gambasho lahayn u taageerayo dalka Azerbaijan, wuxuuna siinayaa taageero buuxda. Ruushka ayaa wuxuu ka bilaabay dalka Armenia inuu ka dhiso xerooyin militari, taasoo ku cadeynayso inuu u yahay taageero buuxda. haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.